yaraan 4 qof oo midkood yahay rayid ayaa inta la hubo ku geeriyootay halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa uu maanta isku miidaamiyay ciidamo kamida dawladda federaalka oo galbinayay shaqaale ka tirsan Imaaraadka Carabta oo marayay agaarka isbitaalka xoogga ee degmada Hodan qaraxan ismiidaaminta oo dhawqiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxa geystay gaari noociisu yahay Nooho oo uu waday qof naftii huro ah gaariga Noohada oo taagnaa wadada qarkeeda ayaa si kadisa ugu dhacay gaarigii ay wateen ciidamada dawladda sida uu VOA u sheegay madaxa amniga gaariga ciidamada ee la isku qarxiyay baabuurku waxa gaarin oo cad wadada dhinaceeda ayuu istaagay dabadeedna anoo gacanta ku taagayo la war ka bax wadada ayuu isqarxiyay markaan madaxa la dhaafay dabadeed buu qarxay aniga darawalkiina waa ka badbaadnay ragii kale istaafkayna waa dhaawacmay marka sidee wax u dhaceen raggii baabuurka 6 nin baa saarnay raggii wax dhintay labana waa dhimatay rag 4 kale waa dhaawacay marka hadda mid baa isbitaalka gadaal uga dhintaan maqlay ha marka tirada dhimashada meeqa noqonaysaa 3 dhaawacyadana waa 3 waa tahay marka maxaa dhibaato oo kale taa meesha ka dhashay wax kale dhibaato kama dhalo waa gartay idinka xagee ka timaadeen markii hore annaga shaqankan waxaad la socoteen shaqaalihii Imaaraadka ha qoladii Imaaraadka maxaa iyaga soo gaaray waxa ma soo gaarin waa gartay marka gaarigii maxaa gaaray baabuurkii waa guftay 2 taayiro dambe ayaa qarxday ilaa haddana silbatooyadina waa ka qarxay waa gartay marka hadda xaaladda guud waa sidee xaaladda guud jawga hadda waxaan u jeedaa meydad meesha yaalo oo imika la qaadayo meydadkan maxay ahaayeen meydadkan waa dadkii shacabka ah hore meesha u joogay annaga ma sidoo kale qaliif daahir oo kamid ah ambalaasyada magaalada Muqdisho ee goobta gurmadka ka sameynayay ayaa iiga warbixiyay tirada dhimashada iyo dhaawacyada uu indhihiisa ku arkay walaal anaga joogna degmada Horwadaag qaasatan Umrujari Cariif ayaa noola soo sheegay qaraxa meesha ka dhacay meesha markaan tagnay waxaan ugu tagnay meed yaalo oo laba ah oo yar foorna ka shaqeeyay sida noola sheego meesha kula kulma qaraxa iyo ninkii isqarxiyay iyo aan maleeyahay shacabka meesha wuxuu gaaray sida la sheegay 6 qofood oo dhaawac ah meesha laga qaado la sheegay oo qoytiga ka soo horjeeda firradu gaareen ah adiga laba meedan horteeya laga qaado meesha oo dadka shacabka ah inta un baa sheegi karaa dadka goobta ku geeriyooday ayaa waxa kamid ah wiil dhalinyaro ah oo ka shaqeynayay foorno rooti oo ku taala xaafadda Saraha Ruushka waxaana wiilkan oo dhaxda ka kala go'ay axwaashiisa iga warantay haweenaydii uu foornadeeda ka shaqeynayay wiilka geeriyooda waxa waay wiil oo shaqaalaha foornadeeda kamid ah markuu shaqadiisa soo bogtay shaqasaasi ma jirin maalmahan waa iska rabadaan ma ogtahay markaasuu soo baxay jidka asagoo soo gooynay bisha casru deganaa amarkaani ku dhacay waxba dhacay sidaan isu lahayn ilma xaafada soo aaday yiri wiilkiina ku jira foornada ka shaqeynay waad aragtay isaga sidee wax u gaaray waa dhibaato badan jirto waa arkay madaxaan ka rogay ninkan waabo meesha wax la fiirsan kara ma ahan haddana wuuba yaalaa kolley waxa waay madaxa baan fiiriya aniga ragaana waxay dheen horteeya la soo aruurshay ninkan waa aruursan yahay wax kiish lagu soo aruurshay waaye inta badan kolley waa iska haystaa dhirkiisa wuu joogaa laakiin kolley waa mushkilad rabaaniya waa awalna waxa waaye cid agoon oo rafaadsan oo mushkilad haysato ka dhash maamadii asay wada waatana maal dhaweeda ninkeeda sonkor iyo dhiikar uu u dhintay waxa yar u foornada uga xamaalay isaga noolaayeen xasan kaafi qoyste VOA Muqdisho